deegaanka abaaydhaxan oo ah deegaan jasiirad ah oo ku yaal dowladka magaalada Muqdisho waxaa la dhisay 2 qarni ka hor waxaana ku yaala dhismayaal qadiimi ah kuwaasoo lagu sheegay inay imaan jireen barisimaadkii dalxiisayaal ajnabi ah kuna qaadan jireen waqtiyadooda hawagadiska jasiiradan waxaa ku nool in ka badan 50 qoys noloshoodana waa mid ku xiran wax soo saarka badda waxayna ka kaluumaystaan jasiiradaha abaaydhaxan iyo nimow deegaankan ma lahan goobo waxbarasho iyo caafimaad waxaana ku yaal hal dugsi qur-aan kaasoo ku hoos yaal jabal la qoray ardaydana waxay ka dhigtaan ama ku bartaan qur-aanka caddaanka waayihii hore u soo dalxiis tagi jiray abaaydhaxan waxay u badnaayeen muwaadiniin u dhalatay dalalka indiya iyo boqortooyada ingiriiska jasiiradan waa meel aad u hawo macaan kuna habboon dalxiiska haddii ay maalgashi ku samaystaan ganacsatada soomaaliyeed waana hubaal in dakhli badan ka soo xaroon doono haddii si wanaagsan loo maalgashto dadka ku nool jasiiradan gaar ahaan waayeelada muddada dheer ku noolaa markaad la sheekaysato waxay kuu sheegayaan in abaaydhaxan ay ka mid ahayd deegaanada ugu caansan soomaaliya laakiin hadda waxaa saameeyey dhibaatada dalka ka dhacday jasiiradan waxay leedahay hal wado oo buundo macmal ah oo laga sameeyey alwaaxyo laysdul saaray lagana yaabo in xilli walbo ay dunto waana waddada keliya ee ku xirta Muqdisho sidoo kale jasiiradan waxaa ku yaal masjid caan ah oo la dhisay 2 qarni ka hor imaamka masjidkan oo aan wareys la yeelanay ayaa ka sheekeynaya taariikhda masjidkan iyo cidda dhistay horimid wanaadkii wasalaam asalaamu calaykum calaykum salaam sheekho intee rabtaa sheekho aniga iri waxaa sarwaxa waxaan rabaa asir xamaraan rabaa kabacdii waxaan jeclahay asir inaa masaajid meel helebal dhiliwin iso ogaaw insha allah asir sheekho asir adaa waa kurbasta ku jeeda masaajidkii aniga ku dhisaa balna nakhba meesha masaajid karta itus waa soo raacan sheekhi wasiga waa soo baxeen waxaa yimideen soo socodeen oo ay dhaxnaa yimideen sheekhi waxaan arkay isagoo nus kursus joogo habeenkii saddexaad waxaa la arkay masaajidkii isagoo kaamil ah dhammaantiis dhisan waa la arkay sheekha markaas alxamdulilah asr insha allah masaajidkii waa la isi kabacad masaajidkii markiis dhammaadi oolida dhan aa kasoo qeyb bashay intii mucadiga oo intii oo culamadhan aa kasoo qeyb gashay nabi maxamed uu weyn yahay taariikha nabi maxamed uu weyn yahay aa kasoo gaalay asxaabta nabiga dhammaan wax aa kasoo qeybgeli male dhammaan kabacdi markii masaajidka la dhameeyey xoolaha meeshaa lagu qato lagu duceystay sheekhaa nabi maxamed nabiilaahi maxamed salaadii koowaad waxaa ka bixiyey nabi maxamed imaamka ahaa masaajidka mixraabka salaadii koowaad nabiilaahi maxamed aa ka bixiyey salaada markaa laga bixiyey kabacdi meesha